السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل ما عندها وذي الكسر دوا ذا ورك سب نيوز تي في ورك واحد ينسو جيدين يعني جو حسن كهيا قد بدا ورك أتكدا وان دون تان نوع حقيب كا دولة السويدنا يا ديدا يندل كذا لو قالوا باصبر كا سوماليكا مسؤولين كترسن وزارة أريمها جودها جبلان أو كقب قلاي كلن لو قبتي دقمة لو قبل كجدو ديارد أم قتي نوع حمول كا كود البربرتي ديجان كترسن قبل كشبل الله سي ciidamada ka tirsan dawladda federaalka Soomaaliya oo ruux rayid ah ku dilay gobolka Shabeellaha Hoose wasaaradda arrimaha gudaha galmudug oo sheegtay inay dhaqan gelinayso wareegtadii ka soo baxday madaxweynaha maamulkaasi ee ku aadanad maqaamka magaalada Cadaado Abuukar Cawaale Qadiid ayaa sheegay in ololaha la dagaalanka qaadka ee Muqdisho uu ka wado uu kala kulmay hanjabaad wiil Soomaali ah oo lagu dhex dilay xabsi ku yaala dalka Ingiriiska iyo qoys danyar ah oo codsaday in laga caawiyo sidii baxnaana caafimaad ay u heli lahayd gabar ay dhaleen oo muddo ku xanuunsaneyd magaalada Muqdisho laba helicopter oo ku dul burburay koonfurta wadanka Faransiiska qodobadaas iyo qodob kale ayaad warka ku daawan doontaan u diyaar garoobay dowladda Sweden ayaa waxay diiday in dalkeeda lagu galo baasaboorka Soomaaliga ila wareejyo lagu kalsoonaan karo ayaa waxay tilmaamayaan in wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Sweden gabi ahaanba ay joojisay in dalkeeda lagu galo baasaboorka Soomaaliga arrinkan ayaa soo ifbaxay kadib markii casuumaad ay u fidiyeen madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud isla markaana ay ka codsadeen xisbiga talada dalkaasi haya ee lagu magacaabo Social Democracy in booqasho uu ku tago dalkaasi Sweden isla markaana madaxweynihii hore ee dalka mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu soo kormeero hanaanka uu u shaqeynayo xisbiga dalkaasi ee ka arrimiya wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Sweden ayaa madaxweynihii hore ee dalka waxay u soo bandhigtay qorshaha uu ku tagayo dalkaasi iyo baasaboorka uu ku tagayo wasaaradda arrimaha dibadda ayaa waxay madaxweynihii hore ee dalka mudane Xasan Sheekh Maxamuud mas'uuliyiinteedu ay ku wargeliyeen in dalkaasi madaxweynihii hore uu ku tagi karo hanaanka qaxootinimada isla markaana aanay aqoonsaneen baasaboorka Soomaaliga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankiisa waxa ay tilmaamayaan in arrinkaasi uu ka biyadiiday isla markaana uu tilmaamay in xubin uu ka yahay baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya madaxweynana uu ka soo noqday Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya isla markaana safiirka dalka Sweden u fadhiya Soomaaliya waraaqadaha aqoonsiga uu ka gudoomay intii xilka uu hayay labada dalna horey ay ugu dhaxaysay xiriir wada shaqeyn mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubaland ayaa waxay degmada Luuq ee gobolka Gado kaga qayb galeen kulan ay ka qayb galayeen qaar ka mid ah waxgaradka deegaankaasi iyo mas'uuliyiinta degmada Luuq ee gobolka Gado warkan waxay noo soo diray wariyahayaga Cabdiweli Yuusuf Caabi kulankan ay soo qaban qaabiyeen maamulka degmada Luuq iyo sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Jubaland ugu horeen kulanka waxaa daafuray gudoomiyaha degmada Luuq ee gobolka Gado mudane Maxamed Xuseen Cusmaan Gane iyo sidoo kale gudoomiye ku xigeenka labaad ee degmada Luuq Aadan Muhammad Cabdulle kulankan oo jeedkiisa ah horumarinta deegaanada iyo sidii looga qayb qaadan lahaa horumarinta deegaanada Jubaland dadku dad wada degan weeye darisnimada iyo la sameeyo ilaaliyo ixtiraam lagu wada noolaado qofba qof kale taa adiga kugu san uu lagu noolaadaa la rabaa qof kasta tiisa waa waxa ay wax noogu hagaagala yihiin waa qofka tiisa inuu qof waliba tiisa inta meel dhigo ma yeeli karnaa anti guud aan wada ilaalin ma yeeli karnaa wixii naloo diray oo ahaa dadka walaalka ah inaad islaamnimo kula noolaatid wax alla wixii oo dhan waxa laga rabana waa anaga inaan hagaagsan cid noo soo dhalanaysa oo wixii guud noo keenaysa ma jirto wax alla wixii dadka ka dhexeeyey hadduu iskuul ahaan lahaa hadduu caafimaad ahaan lahaa hadday ciidamo amni ka shaqeeyo kala duwan ahaan lahaayeen kuwa dalka guud difaaca iyo kuwa amniga hoose ka shaqeeyo hadday ahaan lahayd shaqaalihii hadday ahaan lahayd wasaaradihii dowladda loo shaqo tagi jiray wax la wixii dowladda laga heli jiray wixii oo dhan baa naga maqan soomaa inta laga sugo hayana waa intan iyo in la ujeedka markaa safarkaas wuxuu ahaa in bal maamulada degmooyinka Jubaland oo dhan in la isu keeno ee dadkuna ay isbartaan
nidaamkii hore ee aan ku soconay ee 2017kii sanadkii maadaama uu dhamaaday in sanad cusub la galay in marka isbeddelo fara badan ay jiraan ama caasimad goboleedka ee kumelgaarka ee Jubaland in la isugu tago halkaa lagu kala riboot qaato. Ribootada ayada ahaa marka waxay ahayd marka in bal marka hore dowladdu ay iswareysato degmooyinkoodii iyo golahoodii wasiirada iyo xildhibaanadii iyo madaxweynayaalkii inta oo marka in la iswareysto. Wareysi iyo xog qaad fara badan kadib in system cusub oo 2018ka ah degmo ilaa Tuulo in la diyaariyey oo wasaarad walba qorshaheedii la yiri maxalli ahda ay soo gudbi qorshe sanadeedkaagii soo gudbi qolo walba. Taas marka waxa weeye waxaan leenahay waa marka waa guulo iyo horumar marka deegaankanagii uu ku sii tallaabsanayo maalinba meel in la tagayo. Midda labaad noogu xigtay waxay ahayd bal wixii mashaakilaad iyo dhibaatooyin ka jira deegaanada iyo maxalli ahda ay qaabka looga bixi kara dhibaatooyinka ayaga oo jira. Ummad inay iska wax u qabsato oo iyadu wax isku darsato iyadu xooggeeda iyo dhaqaalaheeda iyadu ay maxalli ahda diyaarsato barnaamijkaas ayad barnaamijka Soomaaliya lagu dhisi meel walba. Barnaamijka isaga ahaa mid lamid ah markii la fiirdhan marka laga fiiriyo waa waxa weye qofku inuu isagu maxalli ahda u diyaargaroobo oo waxqabadkii iyo horumarkiisii uu isaga inuu isdiyaariyo marka hore. Marka labaad oo ku xigta barnaamij waxay diyaariyeen wax la imow aan wax kugu darna barnaamij uu yahay magaciisa wax la imow annaguna aan wax kugu darna. Waayo waxa weeye haddaad maanta u baahan tahay xarun booliis inaad dhisto ama maxalli ah waddo inaad dhisato oo aadan haynin awood badan haddii marka cid markaas aad isku hadlaynayso oo wax ku heli karta aad helaysa waad ku carareysaa waxaad leedahay war waxaanan haystaa wax iigu dar ama meeshaasan wax u rabo haddii waayo wax liima wax kugu darna. Marka waa barnaamij markii aad u qiimo badan inaan annaguna wax la imaano bulsho haddaan nahay hay-adihiina wixii ay hayaan noogu daraan. Cabdiwali Yuusuf Cabi, TV-ga caalamiga ee Somali News, Luuq Galane. Diyaaradu muuqatay nooca xamuulka ayaa waxaa la tilmaamayaa inay ku dul burburtay deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Wararka aanu ku helayno degmada Walaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay tilmaamayaan in diyaarad nooca xamuulka ay ku dul burburtay inta u dhaxaysa saldhigga military ee Biladogle iyo degmada Walaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Maamulka degmada Walaweyn iyo kan gobolka Shabeellaha Hoose oo aan xiriir kala duwan la sameeyay ayaa waxa ay tilmaameen in faahfaahinno dheeraad ah arrinkaasi ay ka bixin doonaan waxayna hoosta ka xariiqeen in iminka ay wadaan baaritaano la xiriirta diyaaradda ku dul burburtay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose gaar ahaan tuulooyinka hoos yimaada degmada Walaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wararkii gobolka Shabeellaha Hoose ayaanu ku guda jirnaaye degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wararka aanu ku helayno waxa ay tilmaamayaan in rag ku labisan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya degmadaasi ay ku dileen ruux rayida. Wararka ayaa waxa ay tilmaamayaan in xaafadda Xawataako ee ka tirsan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose rag ku labisan ciidanka dowladda ay tacshiirad huyeen ruux rayid ahaa oo marayay agagaarka garoonka xidigaha ee xaafadda Xawataako ee degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Mas-uuliyiinta degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay tilmaameen inay ku raad joogaan raggii dilka ka geystay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ee ruuxa rayidka ah ku dilay agagaarka garoonka xidigaha ee xaafadda Xawataako ee degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dhanka cadaadada hadaanu eegnana wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Galmudug mas-uuliyiinteedu waxa ay tilmaameen in ay ka shaqayn doonaan dhaqangelinta wareegtadii dhowaan ka soo baxday madaxweynaha maamulkaasi taa oo ku aadaneed maqaamka magaalada Cadaado. Hadalkan ayuu wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Galmudug ka sheegay kulan lagu qabtay magaalada Cadaado ee xarunta kumelgaarka maamulka Galmudug. Warkan waxay noo soo diray wariyahayaga Xuseen Nadaara. Habladani oo ahayd mid lagu soo dhaweynayay maqaamka Cadaado ay yeelanayso iyo sidoo kale israac dowlad goboleedka Galmudug ayaa xalay waxa ay ka dhacday xarunta madaxtooyada Galmudug ee Cadaado, waxaana ka soo qayb galay wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, maamulka degmada Cadaado iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Intii ay xafladda socotay waxa ugu horeyn halkaas warbaahinta kula hadlay gudoomiyaha degmada Cadaado Cabdullaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootole. Waa inaan barnaamijkaas xildhibaanada
horta cid kasta oo deegaanka degaysa annaga waa soo dhaweeyeyna. Waxaan si gaar usoo dhaweeyeynaa xildhibaanada. Mar hore ayaana dhul sii lahayd, laakiin meel kale fiirinayeen. Marka hadday soo jeestaan oo imaansadaan cayaada, waxaan ballan qaadaynaa inaan deegaan rasmi siinayno, dhul rasmi aan siinayno, gobolo meelu dega aan siinayno. Waxaan kaloo ballan qaadaynaa xildhibaanka inta soo dega ilmihiisu ay iskuulka ay lacagaan ku dhiganayaan. Dhulka baarlamaanka u diri waxaan u diyaarinaa xarunta baarlamaanka waa 200 waana diyaar. Xildhibaan kasta waxaa guri ka dhisanaya, waxaan siinaynaa 50/50. intaasi kadib waxaa iyagana warbaahinta la hadlay wasiir dowladaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowlad goboleedka galmudug Umar Maxamed Diire Umar Guur ayaa sidoo kale wasiirka gaadiidka dhulka iyo cirka dowlad goboleedka galmudug Abdullahi Elboor. xarunta baarlamaanka galmudug ee cadaado oo ay ku dhawaaqeen madaxweyneyaasha madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha galmudug shuruudda dhammaan waxaan soo dhaweynaynaa mashaariicihii wax ku oolka ahaa ee intii safarka madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Galmudug ay ku marayeen degamada Galmudug ay dhagax dhigeen. Dhammaantood waan soo dhaweynaynaa. Taasada waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaynaa kuwa halduulayaasha ah sida dhagax dhigii degmada Hobyo oo kale degada degmada Hobyo in aan ka mid noqdo aanna ka aqbalay madaxweynaha Mudane Axmed Cali Xaaf inaan ka mid noqdo dowladda uu soo dhisi doono waxaan ku heshiinay oo shuruud ahayd 2 mabda haddii aad ka shaqaynaysid waa kula shaqaynaya. Caawa waxaan halkan ka ifinayaa 2 mabda waxay ahaayeen in Galmudug loo helo deked iyo in la helo Galmudug cadka ka maqan. Caawa waxaan markaasi ka ahay in loo xafladeynayo qayb ka mid ah in 2 riyo oo aan u go'aansaday inaan Galmudug sii uga noqdo in 2 caawa lahayn. Si kastaba ha ahaatee, xafladani ayaa imaanaysay xilli todobaadyadii lasoo dhaafay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Galmudug ay ku dhawaaqeen in cadaado ay noqonayso xarunta baarlamaanka Galmudug. Xasan Cali Nadaara, TV-ga caalamiga Som News, cadaado. Abuukar Cawaale Qadiid oo ah shaqsi u ololeeya la dagaalanka qaadka ayaa waxa uu sheegay in hanjabaadyo kala duwan uu la kulmay intii uu ka waday ololaha la dagaalanka qaadka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Abuukar Cawaale Qadiid ayaa waxa uu tilmaamay boorar kala duwan oo uu ku xardhay magaalada caasimadda ee Muqdisho in qaar ka mid ah dadka diidan ololahaasi weeraro ay ku soo qaadeen. Halkan waxaa ka muuqda fariinta ololaha Qadiid oo la jeexjeexay. Macnaheedu ma aha warqad yaroo la jeexjeexay, ma aha macnaha meesha ku jirta waxa weeye ganacsatada qaadka iyadoo ay adeegsanayaan beeraleyda Kenya inay diidaan in laga wacyigeliyo dhalinyarada Soomaaliyeed dhibaatada uu qaadku leeyahay weeye waxa meeshan ka muuqda. Yacni drug dealers ama ganacsato daroogo ayaa waxay diidan yihiin in la sheego dhibaatada uu qaadku leeyahay. Si kale haddii aan u dhigo waxa weeye aan gudulo aan toorey ku gelgeliye war ninka iga qabta ha oranin. Macnaha la jijabiyey tabeellahaas waa intaas. Dowladda iyo mas-uuliyiinta degmada ayayna mas-uul ka tahay tabeelayaashan oo kale waxtarka bulshada, wacyigelinta bulshada in la protect gareeyo. Yacni Kenya xaq uma laha inay dhahdo daroogga idinku dilayna caruurtiinana uma digi kartaan, xataa uma sheegi kartaan khatarta uu leeyahay. Waa gulnimaan leeyahay Soomaalida. Dadkii damiirlabayaasha oo jeexjeexayna waxay ka hiiliyeen dhalinyarada Soomaaliyeed oo laga yaabay inay fariinta wacyigelin ku qaataan, waxayna u hiiliyeen kuwa daroogada ka ganacsada ee Kenya. Aad iyo aad baan u mahadsantiin mar kale. Qoyska gabar dhibana ah muddo ku xanuunsaneed magaalada caasimadda ee Muqdisho, dhaqaatiirtuna ay xuseen in caafimaadkeeda aan waxba looga qaban karin gudaha dalka Soomaaliya, ayaa iminka waxay codsanayaan in laga caawiyo sidii gabadhaasi ay u heli lahayd baxnaano caafimaad oo dhanka dibadda ah. waxayna baaq u dirtay mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya, ganacsatada iyo waxgaradka Soomaaliyeed. Aniga oo la yiraahdo Cadar Cabdullaahi,
oo iga xanuunsan tahay gabar yar oo 12 jir ah oo baaritaanadeeda meel walba aan marsiiyay oo aan marsiiyay ninka la yiraahdo markii hore ta suuqi aan ku xujiyay maxamed yuusuf hadana aan geeyay kalkaal hadana aan ku xujiyay digfeer macluumaadkii la isku wada raacay inaan wax looga qaban karin dalka oo meesha kaliya oo wax looga qaban karo ay tahay hindiyo jiradeena hadda ay ku soo weynaatay dabardarri awgeed aan qabno oo meel wax uga soo qabo weynay aan la murugaysanahay macluumaadku wuxuu ii sheegay inay hadda i hayaan oo jirkeeda meel ka mida uu dhiig ka socdo oo meeshaas ay ka jirto murug aada u xumaan badan iyadoo wax layla nabcayn oo maaragtay qof walbaaba i jeceshahay ay arrintaasu cawsatay tabardarro daraaddeed ku jirta dadka marka waxaan codsanayaa muslimiinta waxaan ka codsanayaa wixii maaragtay wax sadaqaysanaya oo maaragtay ilaahay u gargaaray inay cunugtaas wixii wuxuu heli karaa ay u gargaaraan ilaahayna adduun iyo aakhiro qofkii u gargaarta uu ka amaal mariyo anigu inaan dabka ku shito uma aan imaan maanta tv intaasna waa aan xishoonayo waxaan islaa qof oo ilaahay wuxuu ku sii karaa dhici kartee ka xishoo dadka oo ka warwareegso maanta dantii waxay noqotay inay dhaqaatiirtu yidhaahdeen macluumaadka haddii jirkeeda meel ka mida dhiig ka yimaado gabadhan waxay ku jirtaa khatar degdeg ah oo aan saas darteed ay igu jirrabtay inaan muslimka u cod sheegto codkayga u dhiibto marka waxaan doonayaa in aad adduun iyo aakhiro allah idiin gargaaro aada gargaar siqiirkaas tabaalacaysan aad gargaar u fidisiin ayaan idinka doonayaa allahna idin darajeeyo wixii darajeeya allah idin darajeeyo dan baa keentay waa laga fursan waayey shood wuu dhammaaday neef ariya maaha la biraymayo waa murugo ayay igu haysaa waxaana ahay qof oo waalid ah iyada oo aada iyo aada qiraayo iyo geeri aan qabo ayaa iyaduna saas igu tahay marka waxaan rabaa in aan loo arag hadalkayga qof oo tuugsanaysa in loo arko qof oo ilaahay u baahan inaan ahay qofna ka jiran yahay in la ii arko ayaan codsanayaa aan waxaan rabaa bishaare cabdixirsi wadnaa ay xanuunaa wiil soomaali ah ayaa lagu dhex dilay xabsi ku yaalla magaalada London ee xarunta dalka Ingiriiska. Afar qof ayaa loo xiray dilka Qadar Saalax oo lagu dhex dilay xabsi ku yaalla galbeedka magaalada London ee xarunta dalka Ingiriiska. Dilkiisa ayaa waxaa loo adeegsaday sida la tilmaamay Toorey, iyadoo booliskuna ay sheegeen in meydka Qadar Saalax uu ka muuqday dhaawacyo kala duwan. Siciid Yuusuf oo ah wiilka ka weyn Qadar oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in dilka wiilkan qoyskooda uu ku reebay Tiraanyo iyo Murugo. Laba diyaaradood oo kuwa ciidamada ah ayaa ku dul burburay koonfurta dalka Faransiiska. Shilkan diyaaradeed ayaa waxaa la tilmaamayaa inay ku dhinteen shan qof sida warbaahinta Faransiisku ay sheegtay. Burburka diyaaradahan oo ah nooca helikopterka ayaa ka dhacay koonfurta dalkaasi. Kooxaha gurmadka ayaa iminka baadi goobaya lix ruux oo la sheegay in diyaaradahaasi ay saarnaayeen. Macadda ilaa iminka waxaa dhaliyay burburka diyaaradahan. Wararka ayaa waxay tilmaamayaan in labadan helikopter ay iska lahaayeen iskuul military oo lagu barto sida diyaaradaha loo duuliyo oo lagu magacaabo ELAD, sida saraakiisha dalka Faransiiska warbaahinta ay u sheegeen. Iskuulkan ayaa waxaa duuliyanimada lagu baraa duuliyaasha milatariga iyo kuwa ciidamada kale ee dalkaasi Faransiiska. Warkii waad kala socoteen Som News TV, halka ayuu nagag yahay. Inta war nuucan oo kale aan ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Amaan Allah.